mar walba gabdhaha inay soo wadistaan talooyin sida gabdhaha jaamacadaha dhameeyo kaleeto runtii waxay ugu ammaanaan mar walba taladan kusoo weydiinana si fiican baad nagu joogtaa daacad ah waana jecelahay inaan dhallinyarada gabdhaha walaalahay oo like soomaalidaayo aniga iga sii hadda maadaama anigu maanta ta heer aan gaaray alxamdulillah weli meeshii rabay weli ma gaarin balse inta aan gaaray gabdhuhu inay la soo gaaraan aad baan u daneynayaa waan u jeclahay waana ku dhiirigeliyaa waana ku gacan qabtaa runtii way ay qof bil'aadan qof kale u xisbeeya waa khalad baa aniga arkaa gabdhaha soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay xaasinimada iska daayaan of course waa xaasinimo la qurxiyo taban waxaa tahay gabar dhallinyaro ah meel fiicanna wax ka bilowday si wanaagsanna ay ugu soconayaan haatan waxaana noo sheegtay inaad branch koobaad ku leedahay nairobi kii labaadna aad ku leedahay magaalada muqdisho waxaana isdhihi karnaa waa labada magaalo ay gabdhuhu ugu jecel yihiin inay isqurxiyaan aadna ay u labistaan qorshahaaga ma kusii jirtaa magaalooyin kale oo ama soomaaliya ka mid ah ama meelo kaleba inaad kasii hirgelisid shaqooyinkan aad haysid oo noocan oo kaleeta haa hargeysa insha allah sidoo hamigeenna yahay sidoo kale maadaama aad tahay adigu milkiile wax samaystay waxaa jira dhallinyaro badan oo fursado raadis ah laakiin waana u baahan tahay yacni gabdho kuu wax qabto oo maxay ahayto meeshii kuu wax taabageliya yacni kaaga shaqeeya gabdhaha noocaasa fursadahaas ma siisaa ma kusoo maraan alxamdulilah horta way soo maraan waana siiyaa waxaan intaas iyo dheer mar walba gabdhaha inay soo weydiistaan talooyin sida gabdhaha jaamacadaha dhameeyo kaleeto runtii waxay ugu ammaanaan mar walba taladan kusoo weydiinana si fiican baad nagu joogtaa daacad ah waana jecelahay inaan dhallinyarada gabdhaha walaalahay oo like soomaalidaayo aniga iga sii hadda maadaama anigu maanta ta heer aan gaaray alxamdulillah weli meeshii rabay weli ma gaarin balse inta aan gaaray gabdhuhu inay la soo gaaraan aad baan u daneynayaa waan u jeclahay waana ku dhiirigeliyaa waana ku gacan qabtaa runtii mar walba waxaa la dhahaa gabdhuhu way isku yara kulul yihiin oo isma jecla waxyaabaha fiican iskuma waaniyaan waxyaabaha fiican isma siiyaan maalan haddii way meel jirto gabari wax ku og tahay gabadha kaloo walaasheeda aan samaynin waxba fursadaas uma sheegi karto marka waxaana lagu dhaliilaa gabdhaha haddaan nahay inaynaan isgarab qaban aynaan iscaawin aynaan istoosinayn saas darteedna ay nagu kalifayso waxyaabaha qaar oo caqabado nagu dhaca nolosheenna iyo dhibaatooyinna gaara inaan sabab u nahay arrintaa maxaa ka leedahay wallaahi horta waxaan dhihi karaa maanteeto waa runtaa waa way badan yihiin wayna buuxaan dad ma taqaanaa horumarkaaga ima wixii aad iga caawi dhahdeen ima wixii markaas taagan aad u baahan tahay oo baahida kuu hayso aan ma taqaanaa kaa caawinay ma aan xataa kugu dhiirigelinaynin atleast xitaa taladu waa waxaa waayaan waa garab istaag laftirkeeda ma ogtahay marka anigu ahaantayda waxaan aaminsanahay maanteeto heerkan aan soo gaaray inaad dadka caawinaadaad caawinaayo ima gabdhaha walaalahay soomaaliyeed aan garab istaagaayo darteed inaad kusoo gaaray sababtoo ah ilaa intaan maba soo gaari lahayn badaan qof xasid ahay ama qof xun aan ahay marka runtii aniga gabdhaha unroonahay shanta farood ilaahay ma uusan siman adigu haddaa fiican tahay waxaa laga yaabaa gabar kaloo aana ra'yigaasi ku jirin inay jirto xumaanna aysan ka ahayn waxaa laga yaabaa inay isleedahay bal adiga sidaa tahayuusan qof kaleento uusan noqonino waxaa cabsi ku jirtaba qofkaas hadduu sideedoo kale noqdo inay iyada wax badan weynayso gabdhaha noocaasa maxaad kula talin lahay walaa waxaan kula talin lahaa horta irsaaqadu ma qaybsamayso way qaybsantaa obviously sorry laakiin adiga taada cidna makaa hor istaagayso qof walbeeto walaalkaayo gabar ima gabar soomaaliyeed oo maanta soo kacayso way gabar kuu baahan shalay ilaahayga intaan ku gaarsiiyey adigana iyadana wuu gaarsiin karaa marka waxaa waye weji fiicanna dhigatina waa muhiim marka koowaad anigu wallaahi runtii inta aan dadka u qabto ima aan mataqaana qofka hadduu wax iweydiista ima qofka for example wixii aniga aan hayo xitaa hadduu yidhaha waxaanaan keenaya kuma xisda kamana xanaaqo xitaa kas waxaan aaminsanahay adiga idigoo aan kula dalbaday ima ii dalabtay ima aan kuu dalbay inaad adigu iga hor dhameyn kartin ana kaa hor dhameyn karo cause waxay ku xiran tahay qof walba wejigiisa iyo sidau ganacsiga isagu yaqaana marka
وي أي قف بالآن قف كل واحد ده وخلط بانك أركا قبلها الصومالية دنا وحان كل تلني يعني حاسين بس اسكندها يعني أفكوس وحاسين بقرحية صما سفيح كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاجا وقعد ديجا مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاجا صادر مال والبا كمعمولو أكون كاجا يكار كاجا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا دقاله بريمير ولد.